بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبت وإذن سلامي وولاش فرحي كشين إيو مركلة إيو محان كراداي واركي قدن بيه أو قبل إي شقالة دا إلمها إي كدي شي وحيد هذي هادا وحاق أوباهانا إلا إلا صوت تاليو قلنا هادي ساكي مركا أسل هذا اللي آذا أغنى حمفانتين هورت إلمي دوي في عيني الحمد لله عرور تحيد دوي في عينيهين وينبط قبان مركي قدن بيه سواكي إذن رهي نينكي تلفون وكاقون ويسو مهن وحيسا ميسي وهو واحدة شي waxay sameysay markii ay waayay ninkan oo telefoonka qaan waayay waxay dhahday adeerkiisan wacay adeerkii arintan uu la socday sheekada caruurta ay wax dhaw u ogaa adeerkan wacay waxaan ku dheedhaaday ninkii telefoonka iga ma qabanaayo caruurteedana meel ay ku sugan yihiin ilaa hadda ma ogi bal ninkaas war iga sii adeerkii wuxuu sameeyay ninkii wacay wuxuu dhahay ilmaha iyo hooyadood maxaad u kala qarinaysaa hadii caafimaad qabaan u soo celi ninkii wuxuu dhahay adeer aniga سلانتاس اما قبل اسبوع ايغا فرونتا امفانت هاسكي وان فرو دساس ايغا فرونتا هاي المي ايدا ضيع دي ايدا سان سميسي المي ايغا انيغا نهر وانا كورسادو انا انان هستان ربا هالكاس المقدشان كرداو دي واي ننكار المقدشو واي فامل كيس داد كيس ايه الكيس وحيس نمبا حاجي دي كيهن قبل انا وا ركي وا امفانت وحير وحود هاي انيغا المها وحان او داو دي فامل كي داد كي وقيسان ايا المها ندنبو ده هاي ما اركيسو سو ما قرن adeer ka dhaw inta la hadlay karo la hadlay gabadhu telefoon ku soo celiyay oo u sheegay wuxuu dhahay horti ninka hadalkaas u dhahay gabadhu way iga furantaa ilmana ma siinay rabi ayuu dhahay faantay sheekada halkaas ay maraysa waxay dhahday ninka uu imaado uu joogaa ilmahaana ha wariyarta looga soo tagay bisha markay dhamaatan waxa la rabaa in isbitaalka laga soo saaro hadd way fiican yihiin way nabad qabaan waxay dib maraanbo way nabad qabaan u dhahay way fiican yihiin sama garanayn india إلا إيه سوماليا مقدشو توس وحودة تيك دارو إنا أجرو هالكا جي المدن بما أركيسي ساسو كدهو دا أذيركا أشيغايا أذيركا دانو وحو أشيغا إنو نينكان ومردو إماضي أو نيرو وكل جوغو ميل فلانو جواو دو أشيغا أذيركا أشيغا وحايدا هذا مركي وباور كان باوران قاتي وين راديتر نينكي هرادي بلواي ما حتمو دي كبر نينكي هرادياتر وحاوو تاقيد هذا ماش أجوغي indhaha marku isaar baal dharbaxu indhahay gooytir aney ma leegi maadan garan wayda subhanallah markaas aan dheedhaada aniga wax kale ma rabi kuuma baahnaabeen kuuma rabi maalin ku rabi ifur ama hay furin aday ku taala waxaan u baahanay tir ilmahayga oo kaliya ilmahayga bas ah wuxuu ilmaha ma arkiis dagaal i qayli ma sheekad aadan faantay waxay dhaa sidaa uga soo tagay had waxay dhaa ila soo taliya ii soo duceeya ya han masiwa ilaah kor qaad gabadhan wallahi way rafaaday waxaan dhaa qaraabadaad raadi ehelkaad raadi abtiyaalka adeerada dadkaas raadi hadii meel dheer jiraan xitaa inaad keentid oo odayaal u keentid unbay huray inaan ku dhahay soo ma garanin walaal way isku oynaysa ilaahay u gargaaro subxaana wa tacaala gabadhaas ilaahay u gargaaro waxaana ilaahay subxaana wa tacaala waxba lama aha wax walba ilaahay ka awood badan waxa samaynaysa ilaahay tala saaro adkaar badan akhriso ilmahaaga ayagoo nabad iyo caafimaad qaba ilaahay kuu soo celiyo waxay dhahay wax walba hadii dhacaan ilmaha laga mayaabo inaan ka haro waxaan dhahay ilmahaaga waxba meel aad uga hareysa ma jirtee ilmahaaga sida aku helayd falkeeda galaan ku dhiman faantid aad waxay rabtaa commentidin inay akhrisato la soo taliya idinkana aad u mahadsan tihiin u soo duceeya si dad badan ugu soo duceeyaan oo muuqaalka shirgareeya waa mahadsan tihiin waxaad idinkaga tahay khayr caafimaad insha Allah waxaan rajaynayaa idii ilmahaadu nabad qabo inay isku soo noqdaan hadda waxay dhahda lagama yaabay dhahda lagama yaabo shaqaalada inuu soo agistaagin faantid shaqaalada inuu soo agistaago ilmo oga tag iska wadhaafay anoo guriga joogta inuu yimaado ma ribay dhahda shaqaala tuu ugu dhageey dhahday naxdinta aan ka qaaday argagixi shaqaalaha hadaan maqlo bis waayay dhahday ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu gargaar insha Allah.